بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. كاي جرايد مانت و خو سابسن يحيى دباتوين كدلك كجرا او ابارت مارتي دبا ديرتي كوب كتحي ان ارنتاس ان كحدلو يا وجيديده مانت تحي marka hore waxaan u maadelinaya dhamaan cid kasto gacan ka geysatay sida dawladda badan oo deeqad soo gaarsiiyay iyo hay'ado waan u maadelinaya dawladda Soomaaliyeed oo amaartay aydana dadaal fiican dalka ka wado dadaal xoogan ka wado aydana waan u maadelinaya saas oo kale dadweynaha iyo jaaliidaha Soomaaliyeed ayagana maartay gacan ka geystay waan u maadelinaya ayadoo intaas dadaal la sameeyay haddana waxaan noo muuqata in shacabka Soomaaliyeed ila baahdiis la daboolin aan arintu adag tahay arintaas oo sababtay afar sano ku dhawaad oo dalka roobabkii la falaayay la waayay dalagyadii la sugayay aan soo bixin iyo maaragtay nabadgelyo xumada dhalinyaradan la qalday oo al-shabaabka duurka ku jirtay shacabkii cadaadi saareen oo tacabkood iyo ganacsigood iyo howl dhaqashadooda dhan cadaadi la saaray taasna abaarta maaragtay waxay ku kordhisay dhibaato aad u ballaaran marka waxyaalahaas dhan waxaa loogu gudbi karaa in si muwaafaqa ah la isku duuban yahay loo wajaho yacni gargaarka lagu dadaalo iyo dawladdii oo si gaar ah ayadana looga baahan yahay runtii in ay helaan shacabka Soomaaliyeed amni ay ku noolaadaan oo tacabkooda iyo maaragtay deegaanadoodii deganaasho ku joogaan taasna waa waajibaadka dawladda ayadana waa looga baahan yahay inkastoo runtii dadaalkaas la ballaabay weelina fari kama qodna waad ognahay marka ujeeddadeeda maanta ugu weyn inaan baaq labaad mar saddexaad waa laga hadlay laakiin maanta waxaan rabaa in xilligii roobkiin uu soo dhow yahay laga yaabo hataa jidid hadda la mari karo in la mari waayo magaalooyinka qaarkoodana horeyaaba maaragtay jididkooda loo xirtay diyaarad in lagu taga maahin yacnii jididkooda waa xirnaayeen kuwa kalena waxaa laga yaabaa roobab markay yimaadaan inay jidid badan xirmaan in gargaarka maaragtay la kordhiyo dadka maaragtay ummadda Soomaaliyeed u gargaarahay sida dowladaha iyo hay-adaha samafalka gargaarahayay waxaan rabaa inaan ogeysiyo aan ugu baaqo dadaalkooda inay sii kordhiyaan sii laban dhaabaan waxa laala wixii la qabtay waa ku mahadsan yihiin laakiin waxaan rabaa inaan ogeysiyo in baahida shacabka Soomaaliyeed haysato 120 hataa ka qabsoomin oo gaaj adag ay jirto laga yaabo haddii maaragtay gargaarka aan la kordhinin ilaahay abaarta waa naga bixin karaa Rooma noo soo dejin karaa taas nicmad ilaahay asigaan ka sugeyna laakiin haddii maaragtay xilliga wili haddii roobka bilaabado intaan maaragtay roobka manaafacadkiis la gaarin marka ugu daran waa in gargaar loo baahan yahay marka waxa laga yaabaa arrinta sidaa ku socoto haday ku socoto waxay isu bedeli doontaa gobolada qaarkood ayadoo wili gobolada taa kala daran yihiin in macluul isu bedesho haddii arrinta macluul isu bedesho dadka inay gaaj u dhintaan ay bilaabaan waqtigaas yacni wixii la keeno hataa si dadku u badbaadiyaan waxay noqonaysaa dad badan inay gaajo daraadeed ay u dhintaan ilaahay aan ka magalnay in ilaahay abaarta naga bixiyo dhibaatadaas ummadda Soomaaliyeed ka badbaadiyo marka waxaan anigu soo jeedin lahaa bisha hadda lagu jiro September iyo October in gargaarka la kordhiyo si maaragtay xilli roobaadka ka hor meelihii la gaari karo gargaarka la gaarsiiyo waxaan kala rabaa inaan u sheego xukuumadani ku mashquulsan iyo gudiida qaabilsan iyo hay'adaha gobolada naftarkooda abaarta guud ahaan dalka way jirtaa haddana gobolada waa kala daran yihiin afka waa la sheegaa markii la sheegayo meel heblaay ugu daran meel heblaay ugu daran la dhahayaa markii wax la keenana waxaan dareemaynaa in haddana meelihii shalay la isla arkay oo dhibaatada gaajada si bacan uga habsatay oo shalay la tilmaamayay markii wax la keeno waxaad arkaysaa haddana maaragtay waxa zaaid ah oo meeshii loo kordhinayo ma dareemaysid iskumada laga dhigayaa taas naftarkeeda waxaan leenahay gobolada ugu daran yacni gaajadooda bilaawday dadka inay macluul u gudubto dadka qaar geeri bilaabeen in priority-da la siiyo oo maaragtay ayaga si gaar ah raashinkana loo badiyo gargaarka loo badiyo sabasidi dhabka u kala badan yahay in maaragtay qiibinta laga dhigo taasna maaragtay waan ku baraarujinayaa xukuumadda iyo macnaha hay-adaha ku mashquulsan waxaan rabaa maanta ujeedadayda ay tahay baaqayga uu yahay arrintii abaarta markii hore waa la sheegayay abaara jirta weli dadka markaas waa noolayeen oo waa ficnaayeen oo waa dhaqaaqi kareen waxaan ogaanay warbixintan ka urursanay gobolada maalmahan ugu dambeeyay inay bilaabeen dadka inay gaaj u dhintaan xilligan hadda la joogo adduunyada horumartay oo yacni caalamka dhan haltuul amal
يعني واحد الله لوحي دبعتي قال لوقي بسنا هنا قاعد كل إنتان أو واحد اللي جاري وياه هذا نقولنا هاي واحد لين هاي ولا ليال دوينها الصوماليات دولة الصوماليات عالم كأدي ماركتي هي هذا سمفلك إيه ودم هذا دجاج بحيو وحن أتصنع يا وأنا أقول باقي إن أنا تاس واحد واحد تابن كار ولا قبته إن هدي مدة عن ماركتي إن لبلان بلاد سبتمبر أكتوبر جرجار كل بلارين ولا لجارين وحن نوم وقتا أنا وحبل قبل كارين أنا دجارته أدد بعد نسدي سقاشن إيوس كودي سقاشن لبدي أكله إنه دكك كلاو درين كسا نوم وقتا مارك سبب سببته ما أنت أنا تان أنا باقي يدي أنا ماركتي إن أنا وجديو سببي وحن معلومه هندن كنتي وحن كم مشغول سنة ما دابت ما دوينا دلك كم قيني هاي دلك أنا ماركتي دانسي كوسما أنا كواهي وحن أروح سنة أي إلى لما ده معلوماتن يعني قبل ده سدي حاله ده تهي إلى شري كنتي وربحين تنسو قاريسو وحن أغاني إن دد بدن أو ما أنت لول قاعد دراد ده لقيه أبوين ودين تان تلو بالله سو صعده سد دراد ده وان وحن مر لبعض مر سدهات أتكينا يا إن قرقر كله بلاريو تاسلنا وجديد ده وين أي تهي إن شاء الله دولة الصومالية نحن كبرينينا إن أنا أفكر كليه وحلاقتهم أمان كدكان وحلاقو جالسين كروش شعب كلاقو بتبادين كارن دولة دن إسرائيل هرل إن أي مارتي أنا ونا مارتي أن تنتي كتلاب سن والله وقبعين هاي جودهان أنا وأوكله هرينين كفرحي إل كأجاز حبت هذا يقرب ضعف ولسودك أبك ذهب شيل سيات سفدو العجو قدرتو مرك أدلس ودكتو أبليكيشن كذهب شيل إدلعك الدريسو استعمال كورك خدمة الآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحت تشيري وقور رأي إدلعك دريسو آن وح خدمة أهلقا قادي ذهب شيل هول فضايدية هاجة مالية ديت